بسم الله الرحمن الرحيم magacaygu waa Ismaaciil maxamed xasan halkan waxaan idin ku soo gudbin doonaa insha Allah gabay la magac baxay dhilka xor kale oo daba socda maansadii uu iba furkeeda lahaa abwaan heelo ee lab magac baxday liinta xor kale wuxuu yiri haada gabay hadaan xasan wax xaraf ka higaadsho hadaan xiisada taagan aan mariyo xeerkeeda anigoon dhanna wax aglinayn cidna xajiimaynin xor ilaahay hadaan gabaygayga xiisa ugu yeero nima yahow xifaalta ka aad wadaan xumihii waa yaabe haddii aan wixii xunba xadhiga loo jiidin oo xorriyatulqow dowladnimo lagu xajiimeeyo oo xishood iyo kala dambaynta xoogga aan la saarin heradaada kamaad soo cabteen dhiilka xoorka lehe xorriyadda markaynu qaadannay xamarta loo yeedhay markuu xiise loogii dalka sidii ugu xadhaynayay ee xabaaluhu ay bateen laysku wada xoomshay xaaladdu markay sidaa ahayd haddaad xaadir noqon layd gabaygaaga kumaad xiijisan jeer lagugu xidho eh hay-adda iyo amnigu waa xeerka sharciga ah haddii kale aad iyo xoolaha xafid ma haateene oo xafta iyo tuugada kaa xadi lahayde hadalkaaga inaad xeerisood xumaha u diido xakamaysa afkaaga ayay xaajadu ahayde xaq inaad u hadasha ayaan laga xumaadeene xaashaa lillaahi iyo sidaa xaqiiqdu saw maaha hal kalena waa muuse iyo raggaa u xilalka u dhiibtay haddaan xiisadaa taagan aan mariyo xeerkeeda anigoon dhanna wax aglinayn cidna xajiimaynin niman yahow xisaabtiinu waa xaalad gooni yah xasaanadda waxaad ku leedihiin xaajo dadweynaade xagaldaacu waa ceeb iyo in wax lagugu xantaayo xaqu sooro bulshada oo sharciga xeeleeya xoojiya garaadkiina oo xanafta baabiiya haddii kala xumaan inaad qaadataan xaqiiqdu saw maaha axmed oo xuuraankaad wadaa waa xujiyayaabe in yar baan xaqiiqada dhabtaa kaaga hadayaaye marka laga xudxudanayo gaal xoolo laga qaado dilmuqraadi xoogaysati iyo xeerar lagu faano waxba yaan xorriyad qowl dibnaa laga hayaysiine xarafkii ka qora dowladdani xuma ka dhiilaaba xabsigiiyo wuxuu mudanayaa liinta xoor kale xusbi kale qofkii lagu arkaa waa xakamadiid xaakimiinta kaan ka mid ahayn waa la xidhayaa saxafiyiinta waxa loo xanibayaani xarakayn xaawaladii qiimaha lahayd laga xushoon waah waa xaalad kale aakhiri saban laysxaqirayaae xalay waa maqlayseen warkii miidhiyaa xulay xildhibaanadiibaa lahaana la xurmayn waah ka xasaanadda leh sidan haddii loo xagxaganaayo bal xuurtada miskiin lagu hayana dib uga xaajooda tan ninkii xiniyaa lahaa sibiq xawaare iyo hablii qaar markii la xukumay xamar u yaaceen kaar laga xoqdiyo silicunool xawiilan mooyaane xiisa looma qabo kii dulmiga ka xarragoonaayo ha yeeshee xalkeedaa la heli xayladdabadii mar unbuu xilka u qabanayaa wiil xasiliya xayaatada adkaatiyo wakhtiga laga xurumaayo insha allah xaysi noo curtiyo dhool gubaaxigii xilli ayaa haatabo shacbigu waa xasilayaae xijistaay sad khayrliyo nasiib xiimayaa imane axmed oo xuuraankaad wadaa waa xujiyayaabe xogogaal dhibaatada jirtiyo taabta xagaldaaca nin abwaana xaggan lama ogola inuu xaq sheegaaye xidigii qarnigan calanka siday xididka suugaanta xasan daahir weersame ninkaa shacabku xiiseeyo isba xaadir weeyaan haddana xarakadayn waayi ma xafladiya maansooyinkii duurxulka ahaaye xaskii dabada geliyeen raggii xiid ahaan jiray oo wax suuqa lagu xaabaya xeelo doqoneed mar haddii bulshada kii xoqdaba xamil ku rooraayo annayaan xasaasiga ku mudan xerakaweydaare xanuunkeeda iga daamurtida hay xasaradayn.